markaa saas ugu tagay oo markaa waxay ahayd albumku inuu injineer maxamed aada cali himbila kiini u tegay bilbu ku maqnaa albumka laxamadii ayaa loo soo sameeyey maratay kadibna dee wuxuu ku dhamaystiray oo kasoo saaray xagga Sweden. Marka albumku sidaas uu ahaa runtiya marka hore qorshahay wuxuu ahaa inaan albumkaas intan dee sameeyo un maratay oo qaarkood saaan badankood ku xusiyey xaaskayga aan kala maqnayn xoogaa laakiin dee inkastoo heesad kale oo dadka lanaa jiraan oo ku jiray iyo ujeedooyin kale lahaa haddaan markaa hees kamid ah kasoo xulo albamkaasi deeriya waxaan soo xuli lahaa heesaa kuwa u jeclaan qaar kamid ah oo heesta la yidhaahdo Kurdeed. Heeskaasina waxay runtii taabanaysaa un anigoo markaa kala fogaanshihii aan heesta kala fogeyn runtii dabaaqaya oo ka hadlaya haddana markaa heestii mirahaydii waxoogaa dee ku carabaabo oo dadka dabankooda o garanaya heestaasi waana saari doontaa sidaan filayo waxa weeyaan diyaal badan maqnaayo garabka ugu baneeyo buntadkaygiina nolosha iyo deerigooyo weynu kala goodaane gurmadkiisa caashiqa intaan gaar lahaabaa shaacirkii jiray seega calay soo gaa markaa dee marka leeyahay weynu maaratay intaan gaar lahaaba waxaan ka hadlayo intaan islaa xoog siiyo dee maaratay sii horumar ayaa le jacaylkii baa garaysay deega calay soo gaa gaaridan shalaayay garabkaygii midigay i garaabay soo gaa calay soo gaa gobdeeqdii wacnayga golshanigii hargeysiya ku barbaartay gurigii laga soo gargaarshay samarkii garaabiyo googooska sheekada gelinsirigashadii inay gobaadayo xiise gacalay soo gaa marka wuxuu kaheesaasi waxay dee ka hadlayso dee laba qof oo kala maqan oo runtii dee isu hiloobay waana runtii heesa aada macaan laxankana waxaa saaray cabdidiini waxaa ku luqaynaya injineer maxamed aada cali.
kardarshe samir ki karau yo go go skashe kada galstu ga shade ni go vade uhise galo isokan samir ki karau yo go go skashe kada galstu ga shade ni go vade uhise ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون هناك افضل